waxaanu eednay abtirsiinada ay nimanka ka hadlayaan, waxaanu eednay contract baa le wargini contract ay kuu soo saxeexaysaa ma jirto, ictiraaf ay kuu saxeexaysaa ma jirto, wardadka yaan la madalufinay, innagoo miir qaban waan is yeelyeelaynin, aan wada hadalla lama ogola. Tabliiqa waxaa nagu kallifaya jaamacadihii baa la yidhi nimankana waxayba ku dhex wareegayaan caruurta iyo haweenka, waa jaamacadihii, waa kuwii jaamacadaha wax ka dhigayey, waa kuwii jaamacadaha dhiganayey. Nin soomaaliya 30 jir maanta ah, ninka caruur ku sheega ah, dee isagaan waxbaba garan. Laakiin annaku geed dheer iyo mid gaabanba waa u fuulaynaa. Hadda dagaal yaryaraysi ma leh. Haddii ay mucaawano tahay, hadday ictiraaf tahay, war cidna waxaan jirin uma sheegayno. War nin aan dadka waddankan gudihiisa thiqadooda haysan ictiraafu meel kale ka heli karaa ma jirto, soomaaliya uu la heshiin karaana ma jirto. Warbal dhaqankii haddii la doodo waa laysla garanayaa. Wixii samatalis ee fiican oo hadda jaamacadaha iyo siduu adam sheegayey, markaana waxaanu laba hadallaba weynay, yaana war tabliiq siyaasi aynu ummadda ku wareegno. Qolyahan tabliiqu waa kuwa buraashadahooda iska biyaysta eh arlada lugeeya meel walba ku taga, masaajidadayna seexdaan. Annagoase siyaasadda lafteeda baa u baahan in buraashadaha loo biyaysto waddanka lagu wareego oo la tabliiqiyo. Waa taanu hadda ugu soo socono balla gubadle. Haddan ninka madaxweynaha uu ah ama maamulkan golaha wasiirada iyo baarlamaanka iyo hadda kuwa nooguba darani waa kuwa aagaa ka yimi meesha aanu ka nimi ee wuxu doonayno, kuwa noogu qallafsan ee noogu afxun ee xumaato iyo been iyo xaalad abuur waddanka kula wareegaya waa kuwa mas-uuliyiinta u ah. Hadda wax gaara waranaa dadka ugu weyno waxalaala waxaan ka rabo wax badan baan ku celceliya. Warda ii hadhay ma jirto si loo kala horayn doonaan allaahu yaclam. Waxalaala waxaan somaliland kaba rabo ama soomaaliya ama meel kale, wixii aan qaban lahaa waaba soo qabtay. Laakiin waxay dhibaysaa ummad halkaa joogta oo dhan walba seega oo ka kula wakiil baan ka ahay uu ka ugu daran yahay kale. Anaa wasiiru ah, anaa guddoomiye baarlamaan u ah, meel daran ka dhaca kama wakiilaa, mas-uulna kama aha. Haddaanu markaa annagu khaldannahay, isimadayagiina waa kuwa dhibaatada ugu weyn ee nahaysana annaka isugu daran.